xilli maalmihii ugu dambeeyey puntland ay ku soo badanayeen dadka ay isticmaalaha iyo kuwa ka ganacsada maandooriyada ayay madaxda dowlad goboleedkaasi puntland gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi ku baaqay in laga hortago dadka waxyaabaha ammaanka dooriya soo geliya magaalooyinka puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa sheegay in dhallinyarada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa puntland qaar ka mid ah ay isticmaalaan waxyaabaha ammaanka dooriya oo ay ugu horreyso xashishada, waxa uuna sheegay in arrinkaasi abuuri karto dhibaatooyin amni dara. Dani oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in cid walba oo lagu qabto arrinkaasi ay la tiigsan doonaan sharciga, cidna aan laga ogolaan doonin inay qalqal amniga ah ka abuurto deegaanada maamulka Puntland. Xuduuddan furan oo wiilasheenni hadda waa nin malagiisi moodaya inuu ka ganacsanayo, yaa waxa ay ka ganacsanayaan ganacsi maaha, arrintaas waxay u baahan tahay dowladdiina way joogaan gobolkii iyo degmadii iyo qaybtii, arrintaas waxaa la rabaa gacan adag in lagu qabto. Arrintaas khamriga aafo aad u xun weeye oo runtii deegaanadeenna ayaantan ku socota oo u baahan dadkan in laga wacyigeliyo, shaqana laga qabto. Cid kasta oo sharciga ku xadgudbiraysana runtii aad baan uga mahadcelinayaa guddoomiyihii maxkamadda hadallo qiimo badan oo halka soo jeediyey. Waxaa la rabaa qofkii sharciga ku xadgudba booliiskuna inuu qabto sida ugu dhaqsahana dad badanna loo maxkamadeeyo. Qof iyo laba xun haddaan aan eegano, dadko dhan baa wada xumaanaya soo ma, qofka iyo labada xun aan iska qaban oon toosin. Maxamuud Aacad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.